maanta waxaynu ku kulannay argeega meel la yidhaah jufada uurka la agteeda. Waqti kulul bay ahayd, ma aynu haleelin inaan halkaa wax ku nidhaah. Hadda isla soo guryahoynay, hadda halkaan joognaa waa gobolkii Awdal, degmadii Borama, hoteelkii Rais. Idinka oo ka kooban sidaan xubaal ku nahay Garxaajis, waxaan idinku soo dhaweynayaa magaca ummadda Awdal iyo Salal deggan, cid kastaba haatee magacaas aan idinku soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Marti kumay hidin idinkoo marada doonaysanaya halkaa doontaan baad mushaahaysaan, danihiinnana waad dhammaysanaysaan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayoow, ino firfircoon baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobollada Awdal iyo Salal, Awdal iyo Salal ku soo dhawaada wilaana, degmada Borama ku soo dhawaada wilaana. Waxaa la yidhi hadal waa maalin meel la wuulayaa la yidhi. Waa hadal iyo haddeena meeshiisa la sugaynaa. Haddii la yidhaahdo waxaan leenahay martida iyadii soo dhawaada waa magaaladiinnii, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii ku soo dhawaada. Waqti hadal la bedelay ma joogna, laakiin waan aad baan uga saydin ku mahadnaqana. Simaasiga aad noo sibaadeen taariikhda anigu waxaan dadka waaweyn baa ku jiraayo waa nooko culayskiisuleeya waan tixgelinaynaa taa aad baan anigu intii samarsaday u tahay taa iga tusaabana aad baan u tixgelinaynaa waqtigaa anagu taasaan infaan badan qaadanaa anu kacdo waa inaan idin tixgelinayno waxaana waxaan qaban wan karanoo naga doonaysiin waxaan ka doonayna waan qabananaa diyaar baan nahay annagoo aad gobolka Awdal oo ciise iyo dad badan ku jiraan iyo gaba bulsho iyo qolo kaloo madhibaalkii iyo cudwalba ay ku socdaa waan isu noora mid nahay waan isixgelaynaa waan soo dhaweynanaa wixii talaado waa loo fadhiisan doon. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horeysa Ilaahay baa mahad leh, marka xigta waxaan mahad ballaadhan oo aada u qiimo badan aan ku soo dhaweynayaa oo aanu ku tixgelinaynaa soo dhaweyntii iyo qaabdaaddii iyo suuriyadii fiicnayd iyo gogasha fiican iyo hoolka fiicanayna u qaabisheen iyo ehelnimada iyo hadalka wanaagsanee noo raacay. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa dhammaantiinba, haddaad Salal tihiin iyo haddaad Borama tihiin aw barana i raace iyo inta kale ka dhaxaysaba aad baan idin soo dhaweynaynaa. Hore harwinowda waa ku daawan haata xariiba digaba maqnaheen. Intaa markaan dhaafo hadalka waxaa dhammeeyey salaadiinta, hadalkeennuna fadhigu ahaan doonaa. Waxaan u soconaa waa ka dharagsan tihiin, waxaanu idinku nidaamnagu geelaya naga dhexeeya iyo wanaagay naga dhexeeya mahadnaqiisa iyo islaahdiisa ayaanu idinku nimi. Waxa dambe gaar baynu isku odhan doonaa. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, isagaa mudan in loo mahadnaqo. Marka labaadna waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Beesha, reer Awdal iyo Salal ee halkan lagu soo dhaweysay soo dhaweynta qiimaha leh ayaanu ka mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay waa la magacaabay, waqtigan wuxuu ka kooban yahay waa Garxaajis guud ahaan. Wixii dambena waxaynu kaga wada hadli doonaa fadhigyadeenu kaga wada hadli waa magaaladeedii, waa maasantii.